شروينهي أفراد دلنيرادة الصومالية دلوغو سوق بقبية مقالة دقروه كاسو لغا سو ساري ورمورتيهد فافاين تاوركاسي وحا مقالة دقروه نوغا سو دري وريهيهيغا محمود عبد الناصر صوفيساني ورمورتيهد كي كاسو بحاي شركة أو كاكوبنا ساقال قدوب أيا ورفيديان كاوحا أو أغريهي مزول كتير سن وزارة الشغادة يشغالها دلنيرادة يعيارها دولة بنتلان كلان لبي لاتنكي أفرادكي جولاي لباكن تدوية طبعا كلان كانوا أكي أفراد يا دب سعودي كلان كيس دحاد هرا وقدر عي مقالين كمقدشة يبيدبو وعن الأسلقة تي قضبان صوص هذا كو كلان كو حكومة هاد عليي وزير كوزارة دلنيرادة يعيارها حلبان حلبان خديجة محمد ديرية فكر كذي عايد إن لسمية قرشها ولد مديسن أو كدحية wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxa la dhameystiray siyaasadda qaranka ee dhalinyarada ayay suurta gashay in siyaasadda ee qaranka lagu lafaguro lagu dhameystiro kulanka garoowe isla markaana la isku raacay in loo gudbiyo golaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya marka la tafatiro luqad ahaan la isku raaco nuqalka loo gudbinayo golaha wasiirada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda federaalka iyo wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda xubnaha ka ah dawladda dhexe waxay isku raaceen qorshaha waleed mideysan oo 2 sano ah kaas oo ka turjumaya baahiyaha dhalinyarada sida ku cad siyaasadda qaranka ee Soomaaliya shan xubnood dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka hal xubin gobolka Banaadir hal xubin beelaha Waqooyi hal xubin beesha Sanaad hal xubin dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba 9 xubnood oo ay ka dhex muuqdaan dumarka waxaana la isku raacay in dawlad goboleedyada aan lahayn daladaha dhalinyarada aan ku soo dhisan muddo hal sano gudaheeda daladaha dhalinyarada ee heer gobol iyo heer dowlad goboleed sideed waxa la isla qaatay in sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah wax looga qabto arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha guud ahaan gaar ahaan dardargelinta siyaasadda qaranka ee ciyaaraha kulanka wuxuu aaciyay iclaamintii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda federaalka oo ahaa in ciyaaraha dowlad goboleedyada lagu qabto in ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu qabto Kismaayo caasimadda Kumalgaarka ee dowlad Jubaland bisha October 2017 kusimaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha shaqada iyo shaqaalaha dowlad Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Ahmed ayaa uga mahadceliyay wafdiga ay hoggaaminayso wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha qaabka ay u soo agaasimeen shirkaasi waxana uu sheegay in arrimaha ka soo baxay ay wax ku ool u noqon doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gabunta iyo gabagabada kulankan aan maanta u joogno iyo murtiyeedka ka soo baxay horseedka ay ugu ahayd sidoo kale aan u mahadceliyo iyagana wasiirada waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii suurta gelisay ka qayb qaadatay kulankan oo ama taageero dhaqaale ka geysatay ama taageero fikir iyo maskax iyo qalbi furan iyo kalgacayl intaba u qabtay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ugu dambeyn waxaan leeyahay kulankan wuxuu ahaa kulan guul ku soo dhammaaday waxaan rajaynaynaa sida kulankeega ku soo baxay inay hawshaani noqoto hawl halkii laga soo bilaabay iyo halka ay ku dhammaan doonto intaba u noqon doonto insha allah khayr iyo guul ay gaaraan wasaaradaha kani gaar ahaana wasaaradda dowladda federaalka dhalinyarada sportiga wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Qadiije Maxamed Diiriye ayaa gabagabadii waxa ay sheegtay in qodobadaasi ay sida ugu dhaqsiyaha badan u hirgeli doonaan isla markaana ay wasaaraddeedu la xisaabtami doonto wasaaradaha dhigeeda ee maamul goboleedyada dalka waxaan ku faraxsanahay inay naga wada go'neyd inaan isla wada qabnay qorshe howleedka noo degsan wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa annaga keenay mas'uuliyaddaas sidii loo xoojin lahaa shaqooyinkaas lagu horumarinayo dhalinyarada iyo sportiga waxaa ka soo baxay warmurtiyeedkan 9 qodob ka kooban oo haddii allaha awoodda la ogolaado iyo waqtiyada soo socda oo howlahaas aan ku sii dhammaystiri doono kulligeen annaga oo wada jira waa wada go'aansanay maxamuud cabdinaasir maxamed tv ga sbc magaalada Garoowe.